kulanti wanaagsan daawadayaal wasultaanka TV wuxuu ku soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay qaybtan qodobadan ku eegi doona waxa ugu waaweyn kulan xoogan oo filo Soomaaliya ku dhaxmaray jilib culusta UPD musharrixiinta loo xulay Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ku soo bandhigay aragtiyo ku saabsan sida doorashada loo gali karo waxa muqaalkan ku faahfaahin doona warbixin naga soo gaartay kulankaas dhaxmaray UPD ومدحينها جمهورية وشركة دومينية أنت وسكب بحين مجال هذا مقدش أحمد مدوب مي ودي بقول صلى الله عليه وسلم مجال هذا مقدش وأكو دلال كل الله دري أدونا إنا يدحد حاديان حسن الشيخ ضني يا أحمد مدوب وربحين كراكو صاب سنة يان يجد دورنا دولة الصومالي وحيد دقنينتي أقول حيو قريت قدرت دولة إثيوبيا فرين عد أيا الله شرقي وحنا الله قبطي مع المكوبان إنا يقول جوابتو ولب قطب كافرات أورك حسب الله وحي قنتالا لما فلانا كوكرا عين إسرائيل حالة دباري قد نحن دقال توصة أيي إميكا أجيهي ستمركا لقيم بيو واحد دعايا واحد تاغن يدو أن لوغين واحد دعيكا أفرتان قطب أيام بدا مدونا شرقرية موغال كان واحد ساسي دادك صوماليات غارسية قيبتو كم انتقى واحد نوغو سوى قرطا قطب كدود دور نقوني دور شقو في عودة مكان نعكرتا صوماليا شركة مدشة صح أحمد مدوبة يدن اللي أنتيس قوان من لقى جاري كرا قيبتكم انتقى نقوله وذاك فكر كذا أو نص قر واتكم هالسنتي اللي كان قاد كأي داوشة دورار كان و 14 أكتوبر لبدا كون أفري لباطن قضب ككوبات وحساسية أيام كون باللابية حالي انت وصل مقدشة كدولين مدحوينها الجمهورية واحد دعي كلن جلبها اللي يسكول اللابطي oo lagu jaankooyay dhowr aragtii waxana lagu soo bandhigay warbixino waaweyn oo ay ka mid yihiin doorashada la qaban karo Soomaaliya dowlad goboladeeda sida doorasho looga qaban karo wadiga doorashada sida loo qaybsan karo iyo sidoo kale sida loogu heshi karo intaas soo qodob fila Soomaaliyana ay uga libkeeni karto wararkeen hore waxaan ku sheegnay musharaxiinta u taagan maamul goboladeedu inay bilaabeen olo olo ku saabsan in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed xasan sheekna lagu qanciyo isagoo raali ka ahna la gala doorashada warbixinada lagu soo bandhigay kulanka waxa ka mid ahaa in warbixina laga dhageysto musharrixiin maalmahan ba wada olole ku saabsan doorashada Galmudug musharrixiin kale u sharaxan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubaland ayaa qayb ka ah oo xisbiga UPD markaasii dhamaantood ka tirsan warbixinada ay soo bandhigeen sida xogtu nagu soo gaartay waxay sheegaysaa in madaxweynaha ay u sheegeen xaaladda lagu jiro xiisadda taagan sida loo heshi karin marka la qiimeeyo inaan dowlad goboladeeda lagu qanci karin doorasho qof cod inay galaan waliba Jubaland inaan lagu qanci karin la isku halay karin lafta gareen qorqor iyo Cali Guudlaawe halka saro oo Xasan Sheekh u ololeynay hadii uu dhamaado إن اللجهة اللي نسيت على الربو ملح وينه هنا وصل مديحات كإسكار دمين تلوينك حال السويد كذا أي إرادة سقيب كهين وحصد وكله ملح وينه اللي لو ذا جاي سيد اللوجري كرا دورة شدة بن لكن كد ومدي هرة إيوه سيد لوجو ودقن عكره وحيلها ملح وينه حال الله شجع وحكم دها إن دني نقرالي كيهي أحمد نقرالي كيهي مقدوشان ay ku soo laaban karaan hadii la gaarsiiyo fariimahaas weliba law wada gali kara doorasho la isla ogol yahay xasan sheekna isku haynta ay uga muhiimsan tahay kala tag iyo in la isku fahmo way qodobadii doorashada aragtida lala wadaaga madaxweynaha jamhuuriyad ayay qodobadan ku jireen xalay waxa la isku fahmo way leeyahay haddii lagu laabto doorasho dadban sida looga libkeeni karo maadaama la og yahay kursi walba inuu iibsan yahay lacagtu ay ka awood badan tahay shakhsiyadda qofka haddii la ballamo aan la isku halay karin ballamahaas iyo sida loo guuleysan karo iyadoo la galayo doorasho dadban oo ka sii markaasi ballaarmidii hore doorasho walba doorashada ay ka ballaaranta way ka dhaqaale badan tahay xasan sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda waxa laga soo xogtay inuu yiri lacag la'aan
iyo kursi la'aan ama inagu dhacda hadii aan ku laabano teendida afsooni hoggaamiyashan aan u fasaxna had inay galaan doorasho dadban aragtidaas ayaa laga soo xigtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa sidoo kale kulankaas lagu lafaguray sida loo badbaadi karo shirka madash oo burbur qarka u saaran Axmedna uu ka dhaqaaqay Muqdisho waa madoobe sida warbixintu sheegayso madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay dalal la sheegay inay kaalin ku leeyihiin in Axmedoobe lagu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale in laga shaqeeyo go'aanka ku saabsan ee in hoggaamiyaha Jubaland la soo celiyo dalalkaasna laga warsugay ma helin magacyada wadamadan oo madaxweynuhu dalbanayo in ay noqon doonaan dalalka soo celi doona hoggaamiyaha Jubaland Axmed ninka lagu magacaabo Madoobe ma Imaaraadka ma Kenya ma wadamo kale lama xaqiijin karo sida warbixintu sheegayso warbixinta madaxweynuhu soo bandhigay waxa qayb ka ahayd erayo uu ku sheegay shirka inuu soo fashilmin sii socod doono laba toddobaad oo hadda kadib xitaa uu sii socod doono hoggaamiyasha kale Muqdisho joogan aysan bixi karin oo Muqdisho ay joogaan ila laga keenayo Axmedoobe xitaa ay suurtagal tahay in la keeno Saciid Dane sidoo laga soo xigtay madaxweynaha jamhuuriyadda kulankan uu ka sheegay ma sheegin cid loo marayo laakiin xogtu waxay intaas ku dareysaa in rajo weyn uu muujiyay madaxweynaha Soomaaliya in lagu heshiin karo shirka madasha inuu soo fashilmi karin in go'aanno markaas la isla ogol yahay laga soo saari doono warmurtiyad sidii la filay ahna uu soo bixi doono su'aasha marka waxay tahay Xasan Sheekh ma wuxuu ka tanaasulay qodobadii hore ku dhaganaa wali ma ku taagan yahay mowqifkiisii maxaa iska bedelay doodaha taagan ee qayb ka tahay inkastoo la leeyahay talooyinka la soo jeediyay iyo wax isdhaafsiga xisbiga UPD ee kulanka ka dhaca filaa Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay nashqado kala duwan oo doorasho walow aan bannaanka la keenin laakiin waxa la isla wadaagay noocyo kala doorasho la tijaabi karo oo dunida ka dhacay kana sahlan mid hadda Xasan uu orday lagu heshiin karo ma qodobada soo qaatay ma tanaasulay lama xaqiijin karo madaxweynaha waxa laga soo xigtay inuu yiri Axmedoobe waa qancinayna waana qanacsan yahay mana ku dhawaaqi kara guddi doorasho inagoon saxiixin shirka madasha wuu imaan doonaa wiiga dambe shan maalmood kadib Muqdisho ku soo laaban doona waana saxiixi doonaa ma wax qarsoona jira ma qodobo la qarinayaa jira sidoo kale Kismaayo markii Axmedoobe uu tagay waxaa lagu waday inuu shir jiraa id qabto waa laga baajiyay sida marka xogtu sheegayso gacmo hoose ayaa jira oo wadkaasi wada shaqeyn iyo sidoo kale in xal raadiyo ka shaqeynaya oo isugu jira dalal ee safiirada fadhigooda iyo xalane iyo dhinacyo kale oo iyaga ku dhowda la leh waxa suuragal ah inay xalka markaasi keenaan ma Xasan tigi doona Kismaayo iyo Garoowe ma halka u raadi doona wali lama oga meesha wax ku biyo shaba doonaan waaye Axmedoobe marka isagu maalmahan saaxiibba aynu kulaynaa Kismaayo waxay noo sheegeen inuu dhagta kor u hayo oo uu sugayo inuu markaasi soo baxo warmurtiyeed shirka madasha dabadeedna uu ku dhawaaqo guddiga doorashada waxaa suuragal ah leh sidoo kale in xukuumadda isbeddel uu ku dhaco oo la beddelo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasiiradiisa isbeddeladaasina lagu hoos qariyo shakhsiyaad hadda la doonayo in xilka laga qaado warar hoose waxay sheegayaan in arrintaasi weliba ay aad u xoogan tahay in isbeddel xukuumadda uu ku dhici karo oo xukuumad cusub la soo dhisi karo ra'iisul wasaare cusub la soo magacaabi karo laakiin mid bannaanka taalla ma ahan hadda waa sax xogo hoose soo baxaya hadda inay dhici karaan boqolkiiba ee markaasi 70 sidoo kale waxaa jira wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo la isku heeso sida wasiirka Gaashaandhigga oo lafta garan shuruud uu ka dhigay in la bedelo wasiirka arrimaha dibadda oo wararkeena hore aan ku sheegnay in Turkigu gadaal ka riixayo in wajiga cusub la keeno Soomaaliya ay soo dirsato shirka aba kulanka Itoobiya iyo Soomaaliya oo laga yaabo kulanka shirkan waa isbeddelkan inuu ku dhaco iyo ninka loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha oo dood xoogan ay ka taagantahay hadiba uu baxaa Xamse weeyaan walow uu sii joogi karo
حمسها قلنا والله جاي أبو وسيرد وكري إيش بدل إنه كوي ماد يجو حتى يشيل شو كران والله جاي أبو قطب كاسين ومشتك أبا حق جودهم والصورة قال مركا لنا مركا سك الصلاة قيمة سدوا وربحين تشجع شد ولده جدو أيها حد أقوي مش إيش كويس مقدسه وحكنا عكرمه محمود سيد وكقيب جلي علي عيد وكقيب جلي فرتاج يوجاسك جودة بيلها سدوا وكقيب جلي كلن كاسه واحد ديرد الله قصاري رير جدو سيد أي أولا جان قادي كرند ولد جدو شنتي سنة فرماجو وحيهوس جوجان فرماجو أحمد مقدس السلام سوا كرستين ما أنت أحمد حسن شقيا أورن رير جدو وادوده اللي يسوي ديني وادتك الصوماليات أي سيد وين وقادة لجيان صدق له وحل لي هاي إسكو ضيحه جن أياجرة iy sidoo kale in halk meesha uu jiro meel aan ahayn laga raadiyo loona mar cidda la ogyahay in nin walba uu ku daaban yahay qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idii soo gudbi doonaa daawadayaal oo dib ayaan ka faafahi doonaa hadii Alla qadaro dawladda Soomaaliya digniina xoogan ayay maalmaha iska daba diraysay oo u diraysay Itoobiya waxa looga digayay in hub sharci darro soo geliso Soomaaliya in ciidamo ay soo geliso Soomaaliya inay kalaabo weeyso heshiiska badda haday u baahanta inay ka siimid ahaato admis digniintan waa midii ugu dambeysay la xiriirta heshiiska badda oo la siiyay Itoobiya haday kalaabo weeyso talaabooyinku waa cadcad in la qaaday oo ma ahan kuwa qarsoon ninka lagu magacaabo Hussein Macalin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Hassan waxa uu sheegay in waqti badan dawladda Soomaaliya ay siisay Itoobiya balse aysan sameyn wax isbedela la taliya oo la hadlo wargeyska lagu magacaabo humanitarian waad markaas in new humanitarian ayaa xusay in Itoobiya ay ku qabanayaan ay u qabanayaan ugu dambeyn bishan October wixii ka dambeeyay Octoberna aan laga yeeri doonin waxba naga qaldamay waxa si naga noqday iyo hadan ka laaba doona حتى هذي عرقه سودم، سدوا الشيء جوي على طليه. وحين تاسك قدر أي إنس أي مركزي سيجوج تانك، عيدن كيتوبي، أي كحرنته. إن سدوا أقول رقصيها بدن. دبوا بحان، هالشيء كأي لجلين سومالي لنا. وحين تاسك قد ضبيانا، قان لجاري دون، وده هذا لجاري دون. لكن إن تاسك وحكد ون أي سن أقول عن كرين سومالية. dhinaca kale markaan eegno dawladda Soomaaliya wii go'aankeedu wuxuu u muuqdaa midan markaasi haba yaraatay wax tanaasul aan lahayn waxana cad go'aamada la qaadanayo inay yihiin kuwo culayskooda leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo xoogan ayaa lagu sameeyay oo lagu bedeli karo mowqifkiisa laakiin marnaba kama tanaasulin arinta badda dhinaca kale Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland oo hadda ah abuuraha ugu weyn ee crisiska geeska Afrika isaga ayaa abi ayaa la soo warinaya in maalmahan soo aadan uu tagi karo dalka Itoobiya sida warbixinno hoos sheegayaan ma baaqo doona lama oga laakiin xubnaha ku sugan magaalada Hargeysa ayaa suldaanka u sheegay inay suurtagal tahay in Muuse Biixi uu tagi doono maalmahan soo aadan dalka Itoobiya wixii ku soo kordha qodobkaas waan idii soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faafahi doonaa bariga dhexe ayaan toos idii geynaya markan dawadayaal xaaladda bariga dhexe waxay u muuqataa saacad walba saacadda ka dambeysa iyo maalin walba maalinta ka dambeysa in dagaalku uu sii fidayo oo dalal kalena uu gaarayo duqeymuhuna ay yihiin kuwo istaba jooga dagaal yahanadii Xisbullah ayaa saacada ka hor gantaalo ku weeraray Israa'il iyagoo sidoo kale sheegay inay fashilayeen duulaan dhulka ah maalinkii dib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ka digay in Lubnaan ay markaasii wajihi karto burbur la mid ah midka Qasa Masar Netanyahu waxa uu sheegay in Lubnaan ay wajihi doonto qasaare ka xoogan midka la gaarsiiyay lagu dilay hoggaamiye Xasan Nasrullah iyo sidoo kale inay ficil uga jawaabi doonaan talaab walba ay soo qaadaan
نتنياهو ايا لوغو ودا ان مانتا او مركاسي كلا هادلو مدحوينها مرايكنكا جو بايدن جوابتي اي اسرائيل كبخيلahay weerarkii gantaalad ee ايران اسبوعي hore sida ay ku warantay warbaahinta Oxford ee mareykanka oo soo xiganeysa sirdoonka mareykanka qayb kamid Hezbollah ayaa sheegtay inay iska caabiyeen laba isku day oo Israa'il ay ku doonayso inay ku soo jeeyo markaasii jabiso xuduud iyo adeegsatay gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale dagaalka dhulka oo la gashay Israa'il Israa'il waxay sheegtay inay markaasii difaaceeda cirka ay ka hortagayaan laba gantaal oo laga soo riday xadka Lubnaan iyadoo seeriga degniinaha markaasii ee laga maqlay aaga Haifa taasoo ka dhigan in deegaano iyo sidoo kale goobo u dhaway ku dhaceen talaabada militariga Israa'il ay qaadeen waxa lagu sheegay in Hezbollah 182 gantaal ay ku soo rideen Israa'il gaar ahaan Haifa iyadoo markaas Israa'il kordhisay duulaanka dhulka oo ay ka wada xeebaha koonfureed ee Lubnaan degniinaha culus ee Netanyahu markaas u yimid ayaa la soo warinaya inay yihiin kuwa ku abuuray baqdin walwal ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa la soo warinaya in laga la qararay hoygiisa kadib markii la maqlay aagaga uu degan yahay oo degniinuhu ku xoogan yihiin qalabka ah ee air drone-ka la yiraado inay bixiyeen degniina xoogan waxa weeri waxaad haysataan fursad aad ku badbaadiso Lubnaan ka hor inta aysan ku dhicin godka dagaalka dheer ee horseedi doona burbur silic lamida midka ay ku nooshahay ama midka ay ku nool yihiin reer qasa waxaan idin leenahay dadka reer Lubnaano dalkiina ka xoreeya Hezbollah si dagaalkan loo joojiyo oo loo soo afjaro sidaas waxaa laga soo xigtay hoggaamiyaha Israa'il iyo Israa'il iyo Hamas ay kula dagaalamayaan qasa waxa sidoo kale ay doonaysaa inay sugto xuduudda waqooyi inay u ogolaato 10,000 oo Israa'il ay ku barakacay dagaalka xuduudda inay markaas ku soo laabtaan guryahooda ururka Hamas iyo Hezbollah ayaa labadaba wacad ku maray inay sii wadi doonaan weeraradooda iyadoo ku xigeenka hoggaamiyaha Hezbollah Naciim Qassam oo markaas sheegay kooxdu ay mid u suurtagal tahay taasoo ku tilmaamay inay dhigi doonaan wacdaro ay uga jawaabayaan talaab walba haddii Israa'il xaqooda u soo qaado weeyaan Israa'il ayaa markaas xoojisay duqeymaha ka dhanka meelaha ay ku xoogan yihiin Hezbollah Lubnaan tan iyo 13kii September waa 23kii September taasoo horseeday dhimashada 1,500 qof kuna qasabtay in ka badan malaayiin inay qaxaan dhaawacana uu yahay mid tirabeela inta badan weeraradan ayaa sidoo kale lagu bartilmaameedsaday koonfurta iyo bariga Lubnaan iyo sidoo kale koonfurta Beirut militariga Israa'il waxay sheegeen talaadadii inay ballaariyeen weerarkooda cirka iyo sidoo kale inay ka jawaabaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale la soo warinaya inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn lama oga xaalku meesha ku biyo shabad doono Erdogan ayaa ku tilmaamay Israa'il urur shahnuuniyad ah oo argagixiso ah in laga hortago oo lala dagaalamana maanta dunida ay waajib ku tahay sida uu hadalku dhigay Master Erdogan weeyaan bariga dhexe waa allow sahal amuuraha maalin walba maalinta ka dambeysa duqeymuhu waa isdaba joog Israa'il go'doon ayay ku jirtaa walow reer galbeedku ay garab xoogan siinayaan taasoo ka dhigan in isku dayada qaar ay yihiin kuwa aan la mahadi doonin marka dhinac markaasi kala laga qiimeeyo wixii ku soo kordha waan eegi doonaa daawadayaal oo dib aan ka faahfaahin doonaa qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa nabadgelyo.